war ka soo baxay dowlada federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka sirdoonka soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay saraakiil ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hiirshabelle bayaan kasoo baxay wasaarada warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu sheegay in inta la xaqiijiyey toban ka tirsan kooxda al-shabaab ay ku dileen isla markaana saraakiil kale oo ka tirsan kooxdaasi horkaceysay lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka hiiraan isla markaana ay iska kaashideen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo ay qayb ka tahay dowladda maraykanka howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay gobolka iiraan gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo burweyn oo qiyaastii saddex iy labaatan kilomitir waqooyi galbeed kaga xiga degmada jallaksi ee gobolka iiraan howlgalka ayaa lagu beegsaday saraakiil ay ku raad joogeen sirdoonka soomaaliya kuwaas oo saarnaa gaari uu leeyahay sargaal lagu magacaabo ibnu bashiir oo ah taliyaha ciidanka ay al-shabaab ugu yeereen xisbada ee gobolka hiiraan waxaana uu xilliga taagnaa gaariga meel fariisin u ahayd xubno ka tirsan kooxda al-shabaab ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgalkan lagu dilay sargaalka guud ee caafimaadka xubnaha al-shabaab u qaabilsan islamarkaana loogu yeero xisbada gobolka hiiraan halkaasna lagu qaarijiyey sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda warka ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya oo kaashanaysa shacabka soomaaliyeed ay u suura gashay inay kaarijiyaan xubnahangaareeya tobanka ee ka tirsan kooxda al-shabaab ee isugu jiraan saraakiil iyo xubno kalo ka tirsan kooxda dhinac kale ma jira wax wara oo ka soo baxay dhanka al-shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda soomaaliya in toban xubnood oo ka tirsan kooxda al-shabaab ay duqeyn dhanka cirka ah ku qaariijiyeen qiyaastii meel aankilomitr u jirta degmada jhallaksi ee gobolka iiraan ka tirsan cabdadir maamed aac t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahasan واو وسبيل كيسو في عيسى حبيبي ما يا ما شاء الله صاحب؟ معاك بسيط واحد كوش بتحل فران دولار بعد كشو بنكرتها 10 بعد بنكرتها 10 بعد بنكرتها